bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi <�ules> wabarakaatuh daawadayaal saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeen ee boogiyo faa'iido oo xilayadaanoo kale aad ka daawataan bilo t waxaan aalaaba soo koobnaa bugaagtaaan isleenahay dadweynaha iyo saaxiibada idin daawanaya faa'iido badan ayaa ugu jirta buugan maanta idin hayo waa midaad ka heli doontaan waxaa la yidhaahdaa edad frocg ama raasi cun buuga ciwaankiisa waxaa weeyaan ka bilow shaqada ugu muhiimsan xataa haddii ay tahay mita ugu adag waxaunanabarayaa sida aan uga gungaari lahayn sida aan waktigeena uga faa'iideysan lahayn iyo sidoo kale sida shaqooyinka noo yaala aan uga adkaan lahayn wuxuu aada ugu dadaalayaa buugani inuu ka adkaado sheeke la yihaahdo isdhigashada ama procrastinationka waana waxa dadka dilay oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaad mar walba ku fikirto shaqadan hadhowdiyaad qaban doontaa waqhti aad haysataa beri ayaad qaban doontaa waxbaha isku dhibin weli wakti ayaa jiro waxaa jira maamaha ingiliish oo dhahaysa dib u dhigashadu waa dilaaga wakhtiga ama waa tuugga waktiga oo micnaheeda ay ka dhigan tahay howl kuu taalla waxaaba wanaagsan inaad hore isaga dhammaystirto intii aada dib u dhigan lahayd sababtaa dib u dhigashadu waxay keenaysaa in shaqooyinkaagiyo dhan aadan si ufan u qabanin oo marka dambe intuu waqhtiga kugu dhammaado aada isboobsiiso qoraaga buugani waxaa la yidhahdaa braint racy waa qoraaga waxa u dhashay sannadkii kun sagaal boqol afartan iyo afartii asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa waddankaasi canada laakiin waxa uu haystaa dhalashada wadankaasi maraykanka waxaa uu sameeyey ama uu alifay wax ka badan toddobaatan buug oo dhammaantood ka wada hadlaya horumarka bini'aadamka iyo sida dadkay isugu tashan lahaayeen horumarnaay u samayn lahaayeen buugaagtiisa waxaa loo tarjumay tobannaan luqadaha caalamka waana nin buugaagtiisa aada loo akhristo buuggan hadafkiisa waa in akhristaha lagu garab siiyo in isdhigashada uu ka tanaasulo oo waxsoo saarka uu kordhiyo iyadoo xoogga la saarayo shaqooyinka muhiimka ay markaasi hortobinta leh shaqaba shaqada ay ka horeyso waa in laga horumariyaa fikradaha ugu muhiimsan ee buugan uu ku duul wareegay waxaa weeyaan siddeetan boqolkiiba natiijooyinka noo soo baxaa ee aan shaqooyinka ka qabanno waa labaatan boqolkiiba ficilada aada la timaado natiijada dadka ay arkayaan oo siddeetan boqolkiiba guul ah waxay tahay oo keliya labaatan boqolkiiba oo ficilada aada la timid oo waxaaga aada qorshaysatay wax walbana aada isku aadisatay howlaha ku horyaala qayb qayb u kala jar kabacdina kuwa ugu muhiimsan ka bilow shaqada kadibna u qabo waqti go-an oo howl kasta lagu qaban karo sababtoo ah haddii waqtiguuu iska furan yahay micnaheed waxay ka dhigan tahay xiliga la gaaraya oo shaqadan ay dhammaan doonto lamaba yaqaano markaad joogtan la imaao ama wax layidhahdo commitmenti oo a in shaqooyinkaani si ay xiligaasi u qabsoomaan oo xilliga aada go-aamisay ah waa inaad cagta cagta u saartaa ilaasho deegaankaaga shaqada waxaad ka dhigataa mida nidaamsan sameel yool la gaari karo oo la qiyaasi karo oo markaana laga midha dhalin karo buuggani waxa uu faa-iido u leeyahay saddex qolo qolada rabta in wax soo saarkooda ay kordhiyaan oo broducthankooda uu aada u kordho qolo labaad oo ayadana rabta inay ka adkaato wax la yidhaahda isdhigashada oo dib u dhigashada oo kalinta micnaheeda iyo qolada saddexaad oo rabta in hadaf goona ay xaqiijiyaan ama ay ka libin keenaan waa saddexda qole ee loogu talagalay bougaani in ay akhrisan karaan oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad rabto in aada wax soo saarkaaga kordhiso dhanka kale waxaa kordhi doona waqhtigaaga waxaa kordhi doona inkamkaaga ama kharashaadka kusoo gala sidoo kalentana mujtamaca dhexdiisa ama bulshada dhexdeeda da waxaad ku yeelan doyntaa qiimo maadaama aada tahay nin wax-soo saarkiisa uu aada wanaagsan yahay nin meel iska saaray inuu wax dib u dhigo oo shaqo walba oo ru taalla horey u galaayo horeyna u dardaraayo iyo haddii aad rabtay inaad hadaf kamid a hadafiyadaada aada xaqiijiso waqhti cayiman qodobada ugu muhiimsan ee buggaani uu ka hadlaya waxaaweeyaan diyaarso miiska waxqabadka hawsha kuu taalla markaasba horey ka biloaw oo miiska soo saaro intii aada dib u dhigan lahayd waxaa waajiba inaad go-aansato waxaaad doonayso waxa uu yahay marka koobaad waxaad qortaa hadafkaaga waxaadna ka dhigtaa mid waaqici ah oo micnaheeda la jaanqaadayo duruufta waxaana ka dhigtaa mid la qaban karo sababtu waa haddii hadafkaagu aanu qornayn oo aadan qorin micneheeda maba taqaanid waxaad u socotid biniaadanka qalbigiisana xaanshi maaha ama warqad maaha oo mar walba wixii aad ku tamininaysa kuma hor aali karaan laakiin marki uu ku qoran yahay waxaa taqaanaa justi waxyaabaha ku hirgalay iyo waxyaabaha aanan ku hirgelin daji hadafkaaga meesha uu ku dhammaanayo oo micnaheed ay ka dhigantaha wixaas haddii aan sameeya halkaasi ayuu ku dhammaanaya inaad taqaanid sidoo kalento hadafkaaga liis u samay si markuu mid dhammaadaba midka kalinta aada ugu xijisid oo kow laba saddex ama hadhowdi midka aan arki doono oo kalinto o loo sameeya wax layahahda a b c oo marka uu e ka dhammaado aada b gaaraysid markauu b kaa dhamaadana si aada gaaraysid liiska hadafyadaada oo liiska aada u samaysay ama qoraalka aada u samaysay ama tixida aad u samaysay sida ay u qoran yihiin u kala horumari oo midkaba midka kale inta ha ku boodin ama haku duufin taasina waxay keenaysaa in kuwo badan aada ka tagto ama qaarkood ay iska kaa dhexyaacaan lambarka labaad waxaa weeyaan maalin walba qorshaheeda maalin ka hore deji markaasi waxaad helaysaa waqhti aada wax badan ku qaban karto oo aada wax badan ku samayn karto sababto a maalin ka hor ayaad sii qorshaysatay waxyaabihi aada berri samayn lahayd tusaalahaan hadii aad berita rabtay inaad meel aado oo kalnto maxaad meeshaasi u aadaysaa maxaad kasoo qabanaysaa xilligeed baxaysaa imise saacadood ayaad ku maqnaanaysaa imise ayaad kasoo laabanaysaa waxyaabahaasoo dhan waa inaad maalin kahor dejisaa laakiin hadii wix ay noqdaan kusoo boodo ama waqtigau ciriir kugu noqdo dhibaato badan ayaad kala kulmi doontaa qorshaynta mustaqbalka ayay kuu soo dhaweynaysaa waxaa waajiba in howlgalkaaga aad qorshayso maalin ka hor ama afary abaatan saac ka hor inta aadan howshaasi qabanin mararka qaar waxaa fiican inaad qorsheysato wixii aad qaban lahayd isbuucan ama bishaan ama sanadkan oo dhan adigoo adeegsanaya xeerka loo yaqaano sagaashan loo qaybiye boqol ama sagaashan iyo toban oo micnaheeday ka dhigan tahay toban boqolkiiba waxyaabihii aada qorsheysatay ayaa waxay keenayaan sagaashan boqolkiiba waxyaabaha aa qorsheysatay inaad guulka gaarto marka sagaashan boqolkiiba hadii aad guul gaarto micnaheeda waxay ka dhigan tahay guul weyn ayaad gaartay waxaana ku keentay tobankii qorshaha ahaa laakiin hadii ay sheekada kaa noqoto sagaaa qorshola-aan oo toban qorsha kaliya a kaa noqoto waxay kaa noqonaysaa inaadan guulgaarin oo arinta aad ku fashilanto arinta saddexaad waxaa dabaqdaa xeerka loo yaqaano i bo oo howlkasta oo aad qabanayso aad ku dabaqi kartid ama aad ku samayn kartid hadaba xeerkan muxuu yahay waxaa waajiba inaad ogaata in marwalba aan haysano waqti nagu filan waxaa markaa waajib ah in aan si waafaqsan uga faaiideysano shaqo walba oo aan qabanayna waxay leedahay waxyaabo muhiim ah oo aan dhaafsiisnayn labaatan boqolkiiba waxaana waajiba marka aan hawsha bilaabayna inaan ka bilaabno waxyaabaha muhiimkaah xataa hadii ay adag yihiin maxaa yeela howl kasta iyo bedelka shagliga waxay dhammaystireysaa shaqada adag in laga bilaabo marka micnaheed waxay ka dhigan tahay labaatan boqolkiiba ayaa waxwalba ugu muhiimsan waana qeybta ugu adag waana qeybta ay tahay in aad ayada ka bilowdo markaasi ayey siddeetanka kalento ee boqolkiiba ku hirgeli karaan waxaadna gaari doontaa ujeedadaadii oo dhammaystiran oo ah boqolkiiba boqol qodobka afraad waxaa weeyaan natiijooyinka ka dhalan kara howl walba oo aad qabanayso natiijada ka imaan kartaa waa inaad maskaxda ku siihaysaa oo meeshii aada rabtay makuu gaarsiisay mise kuma gaarsiinin markaas waa inaad kasii fikiri kartaa shakhsiyaadka qorsheeya noloshooda oo udarasan natiijooyinka mustaqbalka waxay awood u leeyihiin inay xoogga saaraan waxyaabaha hortabinta leh ee u taalla si dhaqsiyale ayeyna ku gaari karaan guul walba oo markaasi ay u socdaalayaan shan waa inaad dabaqdaa qaacidada loo yaqaano a b c d qaacidadani waxay leedahay waxyaaba isku xigxiga waxayna ka dhigan tahay shaqooyinkaaga inaad liista u samaysid oo marka aad koobaad a qabata shaqada e marka ay kaa dhamaato aad qabata shaqada b markaay kaa dhamaato aad qabata shaqada c marka ay kaa dhamaato shaqada d ilaa halkaas aad ku wadid waxaadna taqaanaa shaqadii kaa dhammaatay waxaa taqaanaa shaqada ku dhiman ee midaan ku xigta namber lix waxaad awoodaada oo dhan isugu geysaa meelaha laga filan karo natiijooyinka aasaasigaah oo ah natiijooyinka ugu fiican mustaqbalkaagana kuu dhaweyn kara inaad guul gaarto bilowga hore waxaa waajiba in qofka uu barto baraha aasaasigaah ee dhanka shaqada kadibna inuu u gudbo meelaha kale ee la rabo in wax laga qabto adigoo mar walba naftaada ku qiimeynaya hal ilaa toban mar walba oo hal aad u sii dhawaatid fashilkaaga waa uu badanaya mar walba oo aad toban u dhowaatidna micnaheed waxay ka dhigan tahay guushaada waa ay sii badanaysaa adiga oo weliba shaqo gooni ah xoogga saaraya waana shaqooyinka aasaasiga ee ugu muhiimsan waxyaabaha markaasi la qabanayo haddii shaqada si wanaagsan aada uga soo dhalaaso waxay garab siinaysaa shaqada guud ee laga wada shaqaynayo nambarka toddobaad waxaad raacdaa xeerka khibradaha lagama maarmaanka ah xeerkani wuxuu leeyahay ma haysanno waqhti nagu filan oo shaqooyinka dhan aan ku wada qaban karno sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaan xoogga saarno shaqooyinka kuwa ugu aasaasisan ama ugu muhiimsan kuwaasoo guulaha kalinto noo sii dhoweyn kara nambarka sideedaad diyaar garow samay inta aadan shaqada bilaabin oo shaqada aad qabanayso u sii diyaar garow siina qorshaysa oo sii jeexjeex diyaarso goobtii aad ku shaqayn lahayd agabkii aada ku shaqayn lahayd iyo wax walba oo shaqadaada in aad guul ka gaarto laga maarmaankaaga dhigaya nadiifi goobta aada ku shaqaynaysid miska waxaad soo saarataa wax walba oo aada uga baahan tahay si aad shaqadaada guusha oada uga gaari lahayd nambarka sagaalaad ka shaqey inaad horumar joogtaa aada gaarto xirfadahaagana aad sii kordhiso taasi waxay ku saabsan tahay naftaada oo mar walba oo xirfad ay ku korarto micnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaa kuu siyaadaya fikrad kalinto iyo khibrad kalinto adiga aad leedahay shaqooyinkaagain inaad ku guulaysato waay kusii fududaan doontaa guusha dhabta waa inaad si joogtaa wax u kororsato oo xirfado cusub aad barato waa inaad majaalka aad ka shaqaynayso maalin walba ugu yaraan hal saac aad wax ka ahriso nambarka tobnaad waxaad xoojisaa hibooyinka gaarka adiga aad leedahay qof walba oo anaga naga mida ilaah waxaa uu siiyey hibo gaara oo dadka kalinto uu kaga duwan yahay hadaba waxaad dadka kaga fiican tahay oo ilaahi uu gaarka ku siiyey xooji si aad guula uga gaarto ama dadka kalenta aad uga hormarto kobcibooyinka aad leedahay ee dadka kale aad kaga wanaagsantahay nambrka kooaad awoodaada oo dhan isugu gey hawsha aad rabta inaad ka mirhodhaliso mnhd waxay ka dhigan tahay hawshaasi si sugan u qabo si aad uga midro dhaliso oo xoogaaga dhan aad isugu geyso mar walba oo aad noqoto qof shaqadiisa lagu amaano loona sheegay inaysan shaqada aad qabanayso aysan wax ceeba kasoo laabanin oo laguu kalsoon yahay waxay keenaysaa in dadka aad la shaqaynaysa ay aada kuu jeclaan doonaan sidoo kalentana goobaha aad ka shaqaynayso aad ka noqon doonto qof muhiimah maadaama shaqodiisa u sugo oo uu ka mirho dhaliyo waxaa la yidhahdaa shuccaha qoraaxda waxba ma gubayso haddii aanan hal meella isugu geynin taas oo micnaheeda ka dhigan tahay far kaliya fool ma dhaqdo ama shaqada aad qabanaysaa hadii aadan xoog meel isugu geynin miro dhalkeed wax faa-iida ah ma yeelan doono nambarka labiytobnaad mar walba hal fuustaqaat fikirkani waxaa loola jeedaa hawsha oo dhan hal mar ayaan wada qabanayaa haddii aad tiraahdo waad ku wareeraysaa sidaa daraadeed howshaada kala jajabso oo marba qeyb qabo waxaadna ka bilaabaysaa sidaan horey ugu sheegnay qaybta ugu adag markaasi qaybaha fudud ee ku harsan waxay awood aada u yeelan doontaa in aada si baashaala ama faaja faajooda aada u qabato waxaa la yidhaahdaa safarka kun mayl ah waxa uu ka bilowdaa hal tallaabo oo la qaaday nambarka saddexio tobanaad naftaada cadaadi saar naftaada waxaad usheegtaa shaqo walba oo ay qabanaysa waqtigii loogu talagalay inay ku dhamaystirtaa waxwalba hadhacaani sababtaa nafta waxaa iska jeceshahay raaxada iyo baashaalkaiy inaan shaqa la qabn sidaa daraadeed udiid oo cadaadis kusaar inay shaqada xiligii loogu talagalay ay dhamaato tusaalehaan hadii aan ihaano shaqadan waxaan qabanaynaa maanta ilaa labada duhurnimo waa inay shaqadaasi dhamaataa labada duhurnimo kahorwdvhabins waxwalba oo dhaca waaina saqada halkaasi a kusoo gabagabowdaa nambarka afariyi tobnaad kordhi awooddaada shaqhsi ahaaneed inaad shaqo fiican qabato mar walba waxa ay ku xiran tahay tabartaada caqliyeed iyo middaada jireed sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana inaada xoojiso mar walbana aada xoog ka saarto caafimaadkaaga cunto fiican aada cunto hurdadaada aada si fiican uga fikirto sidoo kalentana aadan dareemin daal aada u tiro badan iyadoo aysan kaa muuqanaynin wax daciifnimaa marka waa inaad jirkaaga ku dadaashaa maskaxdaada iyo muuqaalkaagaba nambarka shan iyo tobnaad naftaada shaqo ku dhiirgeli waxaa waajib ah inaad naftaada ixtiraamto aad qadarayso guulaha ay gaartayna aada la dabaaldegto oo guusha lagama maarmaankaa markii ay gaarta aada daransiisa naftaada in guushii loo baahnaa ay gaartay nambarka lixiyotobnaad adeegso dib-udhiga togan oo micnaheed ay ka dhigan tahay shaqooyinka yaryarkaa ee laga maarmi kara ama wax dhibaato oo weyn aanan kuu keenaynin ama aanan kaa hor istaagaynin inaad wax soo saar kaaga siyaadiso kuwaas dib isaga dhigo mar kalinta ayaad marka aad firaaqada tahay ama adigoo daalan ayaad ku dhex qaban kartaa shaqooyinkaasi maadaama aisan sidaasi muhiim u ahayn nambarka toban iyo toddobaad mar walbana waa kusoo celinay shaqada midda ugu adagka bilow

una kala hormaray habka a b c waqtigaaga hadayicin hawshaada ka bilow arintaasi muddo taniyo kow cishaa joogtee si ay caado kugu noqoto nambarka sideed itobnaad maskaxdaada mar walba ku barogaraami inay jirto xaalad degdega shaqadaani si degdega la isaga baahan yahay waa in hadda inla qabtaa waa in hadda laga mirodhaliyaa waxaad maskaxdaada ku abuurtaa xaalad degdega waadna gelin kartaa una sheegtay in shaqada ku taalla ay laga maarmaan tahay in maanta la dhammaystiro xaaladaasi degdega markaasi waxay ka saacidaysaa inay wax walba si degdega kaaga dhammaadaan oo maskaxdaada ee mar walba ka fikirto in shaqadaani ay tahay laga maarmaan in horay loo qabtana lagu qasban yahay guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buuggeenni aan idinkugu talagalay isbuucaani oo ahaa ka bilow shaqada ugu muhiimsan xataa hadii ay tahay midda ugu adag ama wax la yihaahdo i that frogrd to stoprrstitng inlestan ee u qoray qoraaga reer mareykan asalkiisana u yahaa reer kanada ee lagu magacaabo braintrucy guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagebaynayaa barnaamijkeena buugiyo faa'iide iyo isbuucan intaan mar kale in kulmayno nabadgelyo